iga guddoon salaan ku dheehan dhoola caddeyn iyo farxad una diraya cid walba oo murugaysan dhambaalkani wuxuu ku socdaa qof walba oo murugo dareemaya ma og tahay walaal inay tahay adduunyada shay liita aan u qalmin in loo murugoodo ma og tahay walaal adduunyadu inay tahay meel laga safrayo oo aan lagu nagaanaynin annagana aan ka safri doonno mar'uun boosteejadeedana dadkooda ay ka safri doonaan ilaa aakhire loo kala qaybsamo kuwo la geeyey janno iyo beero barwaaqo ah oo ay weligood ku baaqi ahaanayaan iyo kuwo la geeyey naarta oo ay ku sugnaan doonaan toogga jahannamo allah ayaan ka magangelnaya sidaa awgeed walaal adduunyadani ma ahan mid u qalanta in loo murugoodo dhoola cadday walaal oo ka yar dhoola caddayntaada mid u qalanta saaxiibkaaga waayo walaalkaaga muslimka aad ku dhoola caddaysa wejigiisa waa sadaqo iskana ilow wixii murugaha ee tegey waxay tegey way tageen oo waa taariikh la soo dhaafay oo ma tirtiri kartid ee hadda samay taariikh cusub oo qurux badan hana ka murugoon wixii tegey wixii ku asiibay kumuu dhaafeen wixii aan ku asiibinna kugumuu dhaceen xeeladna uma lihid qadarta inaad beddesho ee ahow mid ku qanacsan waxa uu ku sugan yahay kana dhig noloshaada mid ku salaysan farxad yuusan ku murugo gelin qof wax kaa sheegay ama ku xantay adiga waxba kuma yeelayo ee asaga ayay dhibaysaa ogow inkan kuu caayo uu kuu hibeeyey wanaagyadiisii dembiyadaadiina la tirtiray ha noqdo shayga aad ka murugoonaysid macsi aad allah ka gashay hadduu jiro dembi aad ka gashay rabbi subxaanahu wa tacaala badi istikfaarta badso waxaad helaysaa risqi howlahoo kuu fududaada duriyad wanaagsan cilmi wax anfaca iyo dunuubtoo lagaa masaxo ku dadaal sadaqada haba yaraatee sadaqadu waxay demisaa xumaanta qalbigana way farxad gelisaa murugtana way kaxaysaa risqigana way badisaa hadduu jiro wanaag aad samaysa badi mahadcelinta allaah waayo isaga ayaa ah ciddii ku haleejisay inaad samayso ha ahaato noloshaada mid ku dheehan himilo iyo hanfurnaan safar mararka qaarkood si aad u cusboonaysiisa noloshaada una soo aragto nolol iyo waddamo cusub ilaan safarku waa dhadhan kale si noloshaada wakhti aad ugu sheekaysa waxyaalaha ay ku farxayso si aad u dhoola caddayso oo tag meel qabow ah si ay rajadaada u dheeraato farxaddaadana u siyaado waxaad ogaataa qaladkii aad gashay shalay ee kaa murjinayo inuu kuu noqon doono hadhow midaad kaga mahadiso waayo cashar ayuu ku baraya aadan hilmaami doonin weligaa haddaad tahay mid caqli u saaxiiba haddii aad dareentid murugo soo booqa dhakhtarada si aad u ogaatid nimcada caafimaadka soona booqa jeelasha si aad u ogaatid nimcadda xurriyadda ay leedahay soona booqa dhakhtarada dadka waalwaalan si aad u ogaatid nimcada caqliga ilaan waxaad ku jirtaa nimcooyin aadan ogayn qiimahoodee kac walaal haddaad tahay miday fariisisay murugo adduun oo ay fadhiid ka dhigtay iskana ilow wixii tegey dhoola cadday walaal oo soo qaada warqad iyo qalin hadda kadibna ku diiwaangeli oraahyo kaa farxiya oo aad jeceshahay kuna farxad geliya markaad aragto kuna dheji warqaddaas sariirtaada madaxeeda ama halkaad lebiska ka soo qaadato ama albaabka qolkaada si markaad u aragta aad ugu faraxdo kadibna aad u dhoola caddayso noqotana qofaysan ka guurin wejigiisa farxadda ka kac walaal jiifka oo tala saara rabbi kuna dheh naftaada waxaa kula jira oo ku garab taagan allaah mar welibana asaga ayaa ku caawinaya iska fogey wax walba oo ku soo xasuusin karaya noloshii hore ee murugada iyo mugdiga ahayd haddana isku diyaari nolol farxad leh oo tala saara allah subxaanahu wa tacaala badi dikriga alleh waayo dikriga ilaahay ayay quluubtu ku degtaa dunuubtana lagu masaxaa isaguna raalli kaaga noqonaya ilaaha og waxa qarsoonaya waxa muuqdaba isagaana kurbooyinka lagu faydaa ogowna in culayska uu fudeed ka dambeeyo xaalkuna dhinac keliya inuusan daa'im ku noqonaynin ogowna in ayaamaha ay yihiin kuwo isbedbeddelaya oo ay maalin walba ay wadato dareemo cusub rajo yeelo oo haquusan wanaaji malaha aad rabbigaaga ka qabto oo ka sug wax kasta oo khayr ah oo qurxoon ku qurxi noloshaada reenreen dhoola caddaynaya cibaadada allaah ha ka quusan raxmadda alleh